دولده هوسه دغمد برع او مدوينكي ودنبيي سيستا بچوغ او وداي مشاريع ده هورمرناد اي وخا كا قبانايسو اريمها بلشدا دسمياشا جيددكي حاوليغا كوسوخدا يهرغلينتا غوبو مهيما ايا مانتا سي رسمي او دافورتي ودها البولا او لا دمهستري تاسي او لغا هرغليي برتمها مغالدا برعو دوغ دغمد برع محمد يوسف عبد الرحمن مراد ايا كوفاناي تلابوينكا اي قادن انتي اي هوغانكا او هيين دغمد برعو وانا ودي اسكو خيرسا سدخ ود وأنا وددا هرمرتا موال كان إندا ديرو يهودو الكوين إندا ديرو الله نحرستو إلما إندا ديرو إيو موال كان عصب برعو عن كردسني ووددا إنتا اسكو حرس الله وضو وضو دقمد السومال لان حق ودو ينكا يدو عي قبصتي وقف ربضان أيان أور بارغبا او افر قالمود لسيستي دل وناغ ما كوفان با هدي اور كبارقب كا افر قالمود لغو بدش او نرغو قرح بدن دارو تقدن واشاقين نرو درتي واشاقو آنو مسولية دي دهينو مد امان آنو قبا هنه ماها إنا ليلهون موياني حل كيني باكا صبح دين او قدتي وحامر خاتي لو يهي الى انجريسكي الى مانت وحانو برعكا قوان الى اندولو دي سياد برهنكا قوان تيكو هرسي ريد كايدنا كغبان سومال لانا كغبان مرخاتي بالغي يهي ادى قلبي قود مارتا ايو اركتدود اي سدا صحا وشقينيس شركة دا ديرو ايو كودا صدا العقاشن كنو دولا كودا صدا حبنا كامي دا حلبانا دا قراها ديگان كي ديگم دا سياجا سدو كلاب بلشدا ود ديراي فريمكو ادن قرب استاق ايا الالين تا دن تا قود اي ديگم دا سي برعو دو عن فرن نو دعصو ترينا ما هاتي وجوه رئيسي واحد ويان واحد نمرين نايم كاب وضدي سجالة تبناد أما لباتناد ونكاس أو مركز السوق جيون نقول خلا إلى صدق كيلومتر أربع مودة إن مثلا دكمة بربرو خلا أي نجا دلار بدن تاي لكن سما أها واحد مش شيء نادي بربرين جبي قد وقت هاي حافظ برعو كم يدوه خلا واحد إنه إله يقول شكرا نغينا وأنا جا يهرب مركز نوقف سومي هادير وضدك هلا حركة لقتشري تنو وأنا جا ممكن كتشري waxaan leenahay dadweynaha wadooyinka ilaashada dadaalkana kordhiya cashuurtana hal bixiyo wadadan distinkeedu u yahay number 8 ka wadada number 8 distinkeedu sameysay yahay oo hore Soomaaliya balgama sameeyin dadweynaha kusoo jeeda meheradaale waxaan leenahay war baasha biyaha ku rusheynaysan ka daaya oo qashinka ka ilaaliya si ay wadooyinku inoogu badbaadaan waana shaqadii aan wadmateen waana wadeena bismillaahi baari hadii ilaahay ka dhigo waxaan leenahay idinkuna hadii aan garabkayga taagneen waxa ma aan qaban kareen waxaan leenahay sida oo bagalka ku taana u taagnaada shaqaan waa wadeena shawshana shaqo wado kana la ilaaliya geesta kale xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan oo weheliyo xilimaan bidhi ayaa xariga ka jiray dhismaha sariibad cusub oo laga hirgeliyay goobtii hore ee xiradhiigta Burco waxaana halkaasii ka sheegeen inay suuqaasi u rari doonaan dadka ka ganacsada suuqa Tawalli oo ay ugu baaqeen inay ku diyaar garoobaan muddo 7 cisho gudahooda sariibada maanta xarigan ka jiray xogayaha dawladda hoose waxaan u bixinay aad oo qof ilaaw in xariiste oo wada garanaysan oo maayir oo maayiradii hore magaalada kamid aha ayaan ugu magac deernay sariibada maanta waxaan ugu tala galay oo doonaa inaan halkan baaq uga dirno dadka degan arbeekada Ismaan Bulqaas iyo Tawalli iyo inta degan oo aanu horena ula soo shirnay dadna ugu xilbanadii loo xisaaray oo liiskoodii imkaan hayno ayaan ugu tala galay halkan u sameeyna baahiduna iyaga ka timid markii hore iyo anagu bilic magaalada iyagana iyagaan ugu tala galay halka soo degan maanta oo bisha 4 ilaa 12 ka 7 casha waxaan u bedelay oo ka dhisnay ismahan casriga ee sariibada sida xilibaan ku sheegay aadan waqf barxuunka miyirkii hore barco ayaan ugu magac daray goob wanaagsan oo ku taala waxaan nasiib yeeshay oon goob sariibada tan ugu tala galay dadka degan suuqa Tawalli la yiraahdo ee bacadka muwaadiniinta reer Burco ee dadkana waaxigan degan ee caadeystay in ay ka daayaan qashinka in ay ka daayaan xoolaha lagu qalayo marbay ahaan jirtay xiradhiig maanta samaha wa sariibad casri ah dawladda hoose ee burco ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ku fooganayde dardargelinta iyo daboolida baahiyaha bulshada maxamed matan gablaah aerial tv burco